Odayaaliye wax garashir jiray ku qabtay hotel maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa beeniyay isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in odayaasha iyo beeshooduba ay isaga huleelayaan xisbiga mucaaradka wadani ayagoo odayaashu sheegay in laga been abuuray dhammaan ummada Soomaaliland waxaan xaal ka siinaynaa adeegsiga mujaahidiinta qiimaha ku leh dalka iyo magaca Xaaj Saalax ee ay ka soo jeedeen ama Cali Siciid xaal baan ka siinaynaa waxaan u leenahay adeegsiga magaca adeegsateen meel ka dhac buu ahaa xisbiga ku jirteena annaga nugumaydaan metelaynin oo idimaanaan diran kan dambe gelaysaan annaga nuguma metashaan oo idimaanaan diran xeerka halku iyo waa loogiyey taladiisa waa loogyahay odayaashiisa waa loogiyey waxargaradkiisa waa loogiyey xildhibaanu leeyahay mas-uuliyiin buu leeyahay cuqaal buu leeyahay odayaal buu leeyahay waxgarad buu leeyahay arrintaa waxa weeye waxaan u leenay arrintaasi meel ka dhac bay ahayd waxa laaliyay wax aan ugu matashaana may ahayn waxaan u leenahay ummadda xaal baanu ka siinaynaa adeegsiga mujaahidiinta la adeegsaday si fiina in laga dhigto ma ogolin maxamed cali iyo jaamac calimidda inama yaryar oo wax sheeg sheegtay oo doonaya rag dhintay oo mujaahidiin oo magac weyn waddanka ku lahaa inay magacoodii ku meel maraan oo magaranaysa ay CV ka dhigtaan ay ku galaan ururada arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad u xun bay noqotay arrin naga cadhaysiisa bay noqotay markii hore ay ururka wadani ku jireen rag nala tashaday ma ahayn oo aanu tala ku geynay imako ay ka baxeen rag magaranaysa ayayn nagala tashaday ma ahayn annagu inamada inama yarro xamar iyo dhulkaa ka yimi oo dee aan waxaan waxba ka aqoonin oo waxaan maqlay ayaan anagu haysanay ahaayeen marka ina yarro xamar shalita ka yimi oo iska hawiyey annaga magac Cali Siciid ma sheegan karo magac Xaaj Saalaxna ma sheegan karo magaca mujaahidiinta ma sheegan karo magaca walaalkay haddii cid sheeganaysaana sheegan lahaa anaa taariikh u sabayn lahaa anaa magac ku dooni lahaa cid sheegan karta oo odhan karta hebel baanu isnahay hebel baan waxnahay ma jirto inama yaryar oo anagu aanu dee guryahayagii ku ogeyn yuun baanu imika TV-ga uun ka dhex aragnay waxaan leenahay xoolaha ayaa siday u daaqayaan ayaa wuxuun baa ka soo dhex baxa midhadh xanuunsanaya dabadeed xoolihii sidii ay u daaqayeen uun baanu la yidhaahda war waxaasi maxay neefafkaasi maxay leeyihin waa la soo eega waxa la yidhaha way xanuunsanayaan dabadeedna inta laga qabtaa baa la daweeyaa marka waxaanu leenahay inamadan waa xanuunsadeen Soomaalilandna waxba yeeleen Cali Siciid muraayadii ahaydna waxba yeeleen waxaanu leenahay walaalayaal dadka Soomaalilandow waa idiin ducaynaynaa inamada magacayaga ee xalaasha ah ee Soomaalilan ee muraayada ah dib yaanan ugu maqlin war xisbiyada ninkii ninku biirayow ama barxad kale kulan ama baraaye kale kulan oo beeshiyada ma tihid annagu maalin qudhaanu meel tagno meel laba tegimin waxaa kala garan laadiin dadka qaarna qolateynkay gaadheen oo hadday wiisikoobaan barina shaarka iska soo cadaysanayaan qaarna maba cadaysan karaan waxaa kala garan laadiin kuwa ina tihiin cimrigee reerka carabka ku dhufateen shaarkiisu meel dowladi tahay iyo maxaafsigooda iyo ganacsigooda mooye kumay ceeboobin oo kumay matagin sida maanta noqoteen ka afdhaqda magaca sheegateena tihaadeen annagoo wadana ayaanu halkaa la galay reerka waa tihinay ila reerku qofku uu matagi karaa afdhaqda waxa tahan tobna ilallah haddaydaan lahayn annaga idin la allah idin ka dhaafo allah idin ka dhaafo allah idinka dhaafinimada iyadiiba ay doono layidhi brofesoraanunaayo jaamacada aanu ka soo baxnado caalimka waxbaanu ka hogaaminaynahay sidaanu kuraasi layidhi golaha dhexe wadani bay idinku fadhiyaan aanu idinku ogeynu baanu aragnay roobkii oo nagaba jiitay oo hal fadhigeed ka hilaacyo karana karantuna maba horebaban soo tartay baa la odhan jiray war waxay leedii halkaa aa u doogsina carrarteen waxa ka heshaan baa leedii waxaanu u sheegaynaa reerkay ku maxaafsanayaan inaanay noo yeedhin inaanay nala shirin inaanaan ogeyn TV-ga iyo emailadaasna aanu ka aragnay
Odayaashan shirka jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay intaas ku dareen in iyaga iyo beeshooduba ay taageero u hayaan xisbiga mucaaradka ee wadani. Aanan kala sheegayna ummada Aris cilayda. Waxa weeyaan xisbi bay ku jiraan, xisbiga wadani bay ku jiraan, xoogooda iyo cududooda iyo magacooda iyo maalkooda bana waan isugu geyneynaa. Cidii taabtana gacan birlaan ku qabanaynaa. Xisbiga wadani waxaan leeyahay xubnaha iyagii aan kugu geeyay golaha dhexe wadani saddex heerku ka shiraabaan kan sanaynaa halka iyaga aanu ahaayeen. Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.